waxaan doonayaa bartan inaan mahadnaqaygo dhan maanta aan siiyo telefishinada Saab iyo Home Cable TV iyo MMTV ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan uga barayaa telefishinada maamulkooda shaqaalahooda iyo madaxdoodaba mas'uuliyadda iska keen saareen iyo sida mutadawacnimada leh ay idin ku shaqeeyeen inuu ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro aniga حفلتنا واحد معنا يقص ما ينسى. مركان كتر تمي كرسجا قلها وكيل هذا. وحنا حلبان ككلية تا كقول لي يي. ضد كأرجع النافذة كا. ضد كمقل كنافذة كا. ضد كموقال كنافذة كا. صد حذابا إن مسؤولية ده هو جارك. يوحي تبيان أن برلمان كجين دونه. وحنا جم عجسة جارية هيد. ودور مرنا كشيكيي قبر مريان ليداهدو ويقعد يسي ونافا هيد وبعدي استاكتي وافرتها بإن ما يسوى بحدي هنتي هبلاني برتنا كشيكي نفر لاب كيد بمعنى تاي شاكت ميدا هيدي كانوا دوحي كقربا ماها ميدا سومان لان مقع كقربا ماها وميدا المسؤولية دا إلهي وقبقوية وحوالا ليالي دين بلان قاضيا miisaaniyad kasta oo qaranku leeyahay oo baarlamaanka la keeno inaan noqon doono qof si weyn u falanqeeya qof si weyn uga hadla baahida dadkiya araga naafada ka ah dadka maqalka naafada ka ah inaan si weyn arinta baarlamaanka aan uga hadli doono insha Allah haddeedu nindalaadihiin maqal bilaydiin gabadhii bartan ka hadlayay si gobnimo leh isku kalsooni leh quruux leh sharaf leh wanaagsan ayay bartan uga garnaqsadeen madashan aanu ku sugannahayna dadka hoteelka banaankiisa jooga adeeda ay idinku isarkeen idinka ka labis quruux badan ka muuqaal quruux badan ka damir wanaagsan ka farxad wanaagsan waxaana sharaf idina inay idin imaadeen walaalay idin jecel oo ragle oo haweenle oo idin garab jooga oo qalbigaad iska arkaysa oo qalbigeedii kuna idin ka arkaya iyaguna qalbigeedii ka arkaya anuu waxaan jeclahay barnaamijkan aad bilowdeen waa barnaamij hambalyale albaab kasto tiraadaan nala qaraacana waan idin la qaraacaya meel kasto oo baahataana waan idin la tagayaa anaa idin ka wakiila anaa idin ka mas'uula ilaahay ka soo kow anaa codkiina ku hadli doonaa anaa codkiina qaadi doonaa أنا وح الله عليه وح ترى هذا نلقب يا أنت تمرتي دو تهيبة إذا لقب أن دونا إن شاء الله بين الله بار برتني مكيسقنا وحنكون بلن سنين ما يركون يمادو إن شاء الله يسقنا وين السجنة برنامج شدا دور كايد بلودان حس بجوعد إلى آخر بدن هالصيف فيصل وصم فلك كعانكوا وشنب قلاد دولار بحيي xisbiga wadani gudoomiyihiisuna kunka dollar bixiye gabdhuhu ay sheegayaan dhowrka qof la ciisinayo aniguna waxaan jeclahay say hablahaygu qurux badnaanayaan maalinta ciida sida habararteey qurux badnaanayso sida walaashay qurux badnaanayso sida hooyaday haday nooshay qurux badnaan lahayd inay idinku qurux badnaataan ilaahay idamkiisa waxaan ballan qaadaya aniguna ina $300 ku darsanayo oo aan lix hablood iyagana ka farxiyo oo intay tamartaydu tahay inta taada ka badnaan lahaydna waan ka badin lahaa ilaahay waxaan idin ka barayaa inuu idin guuleeyo ilaahay waxaan idin ka barayaa inaad guuleysataan waxba dhaliisha badan micna ma samayso kii idin imaaday idin karaameeyaana idinka waxba idin kaga meelaya ilaahay agtiisu wax kaga helaya kii idin dhaartay ee idin ilaawaana ilaahay ba xisaabtiisu u taalaa kii idin qiimeeyaana sida dadka imikay stage-ka fadhiya hablahaas iyo inamada idin imid ay idin qiimeeyaan ilaahay baa qiimeenaya arintani ma aha arin xukuumad iyo xisbiyo iyo dad gaara iyo barnaamijyada waa arin dhaafsan waa arin salka ku haysa insaaniyad waa arin salka ku haysa islaamnimo waa arin salka ku haysa damiirsan waa arin salka ku haysa quruxda iyo bilcinta iyo qiimeynta laf dhabarta bulshadeena haweenka ah waa arin salka ku haysa horumarkeena waa arin salka ku haysa wada jirkeena waa arin salka ku haysa midnimadeena waa arin salka ku haysa quruxda qarinimadeena in idinka wax la idin tara in idinka la idin garbar istaaga
إن إذا كواد قيمة يلاتان وحي معنو السمانة ساهن تاسو قدبان سو شاك اسم ديب إنو ما قوصان إنو ما عبان إنو ما علا علا إنو ها عبانينا ها علا علينا إذا كادت كوغو سرغايا إذا كوغو شرف بدن إن قربان وناكسن باد حيستان إذا الله درانا داد دي سو تشيدا مانتا إن مر لباد بان كو علينا ياهي بارلمان كدقالة مدحيا لو لكن عدكي نيل لقادو بارلمان كالدح قيو حرر كيدي كيدينا فعيا دنيه نيل لقا حدلو مالم ليدين يارو بارلمان كويدين دقيستو وقدومني قبلي برتن كاد لأي وناك سنة اي وشير قدوم كاللوغو يارو بارلمان كاي كدح دودان ميسانية دا مركا لكينو محادد كا نافدا اوغو چرا وحاكو وادا النقطو وان دو دوب لغو انسحين وهرقيسو كليا تاان لأيجين ان انت سناك جوكتا ارقلا iyana kala saarood jooga iyo ka boorama jooga iyo kala wiyaada jooga iyo kala asqore jooga ba miisaaniyadu ay taabato ay gaadho oo ay noqoto wax decentralization oo hoos u dhaadhaada ayna meel gaar ah ayna ku baabiin ayna inaga baabiin meel baahalkeen ay in meel aan loo baahneen ay gasho laakiin meesha loo baahay idinkaad noqotaan ayaan culays ka saari doonaa balankaasan ayaan hortiina ka qaadaya waxaan hadda idinkeedu ku raali gelinayaa waa waxan Ilaahay subhanahu wa ta'ala kula ballamay arintan Ilaahayna waxa ka barayaa inuu dalkeena guuleeyo Ilaahay waxa ka barayaa inuu masuuliyad aanu qaadnay Ilaahay nagu asturo oo itaan kale Ilaahay waxa ka barayaa idinkeedu guuleeyo maalinta mid idinkeedu kamid ay aroosanaysana aanu garabkiina joogaa maalinta inaan idinkeedu kamid waa aroosanayna garabkiina joogaa waxaan jecelahay dunida iyo dadkiina noocani qiimahay kulayhiin si dawladuhu baxnaaniyaan aan waxa haytay baahiyooda gaarka sida loo eego miisaaniyadaha loogu talagalo aqoontooda sida loo dhiso agabka u baahan yihiin xitaa baalada la yiraado bukooradaha lagu socdo qaabkii leeyihiin dawladdu masuuliyadaha iska saarto waxa soo dhama waxaan jecelayn aan uga baxo professor mubarak ibrahimar iyo suad armiye oo wax badan idin oran doona oo ka hadli doona marka waan idin duceynaya aniga iyo fasaxa aan qaraankaygana waan waxan ku diri aan ururkan ku diri doona marka diyaar baan idin ahay anigana duceeya maalmo khair leen ku jirnaa idinkana way idin duceynaya ilaahayna waxa ka baraya soo khair ku jireen oo waafajiyo aan walaashay maryan oo igu kiin balamisay oo maalinta ay codaysana bartamaniidana si gaar ah uga salaamaya aan waanad guuleysanaysaan ilaahayna waxad ku mahadisaan inuu dareenki bulshadu isbedelayo kolba cididin jecel ay iman doonto marka aroogina noqon doona cadaalad baan ku ololayn doona saas ayno balanay insha Allah wa salaamu alaykum wa rahmatullah